أيها بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد مسؤولين تا وزير هذا قال مدوك غيبتا كوي لباتنات تلي بريسة يا دمان مامولكا قبل كبنادر عام أنت فرصة نوعه إن أنا ولا لهنا أن كوري جنو لا دغال لك خوارجتا ايدن كو جورو ان ان تومن كاس نيف او جيلا ان ان كو وريجنا ما انت فرصه اي نو تهي انت ورا ايان اوغ هادلي دغالكو وحان دها وا غعن وا اف وا جيب اوف كاستو ميشو كو جيلي كارن او كو غلال ربا ما دام انتي واي فرمه دغالكا اي اغور انتي واي اي إلى هاوي سي إن إسكالابتو ما ركتي أنغون هوغا درين كيغا أنغبنو أنغون موجنين سداس أيام وحنكوتا لغن لما أنتنا موجنا درين كينا أدانا قبل كي بنادر مسؤولين تيسيو ودا سعوتو إن أن عيدا مدا أنكو قرب استاغنو عيدك استبا وحي ما ركتي أو ودو يكو قرب استاغتو قاركو دي ودو عيان qaarkood ay ku taakulayaan wajiga inay geeyaan goobta dagaalka ka socdo qaarkood inay fikir iyo maskax geeyaan qaarkood inay geeyaan maaragtay waxa lay wixii awoodaan cid kastaba anaga marka maadaama aan tagin goobtii hadda la iska soo horjeeday taliyaasha ciidamada iyo mas'uuliyiintii gobolka galmudugba waxaan ku wareejinaynaa tobankaas neef oo geel ah si maalin uun ciidamada maadaama agdheer ay ku jiraan dagaal muddo badan ay ku jiraan in xoogaa maalin la dareensiiyo in dadkooda ay garab taagan yihiin hilba ay dhadhamiyaan marka waxaan rabnaa insha allaahu waa la guulaysanayaa waa la guulaysanayaa haddii ilaah yiraahdo laakiin waxay u baahan tahay guushu hays may u baahan tahay in lagu adkaystay u baahan tahay waxaan leenahay yaan la dayicin ciidanka yaan la dayicin dadweynaha soomaaliya dibad iyo guda intii joogtaba ciidanka yaan la dayicin aan leenahay ha la garab taagnaado waxaan si gaar ugu mahadcelinaynaa reer galmudug oo runtii maaragtay soo dhaweeyey wufuuddii kala duwaneed ee soo gaartay caasimadda galmudug oo aan runtii maalmahan joognay martisoorkoodii iyo soo dhaweyntoodii waa uga mahadcelinaynaa gacanno dagaal ay kula jireen gacanno soo dhaweynta martida ayay ku hayeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo ciidamada xoogga iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwanna waxaan leenahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay inuu dhowr iyo labaatan maalmood uu halkan fadhiisto uu barka dhigto haddii ilaah yidhaahdo sidaas ayuuna wadayaa siduu ballan qaaday annaguna inaan micigiisa ahnaa nagala rabaa gabar iyo wiilsaan u nahay in micigiisa la noqdaa la rabaa oo garabkiisa la istaago waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.